아까 기어있대. mas-uuliyiinta xisbiga talada dalka haya ee kulmiye ee magaalada Niigabiilay ayaa maanta kormeer kusoo sameeyey xafiisyada uu xisbiga kulmiye ku leeyahay magaalada madaxda gobolka Niigabiilay. Taageerayaasha xisbiga kulmiye kusoo bandhigayeen cududdooda taageer ee ay ku leeyihiin gudaha magaalada madaxda gobolka Niigabiilay. Kormeerkooda ka warbixiyey ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa taageeradooda calaamadahoodii iyo astaamahoodii wanaagsanaa la sitay. Waxaan leeyahay sidaa wanaagsanay maanta aynu usoo baxnay codkana aynu sanduuqa ugu hubino balanteenna waa mujaahid muuse biixi cabdi oo gobolka Gabiil. Codkana insha allah bidmilaahi kariin aad ugu wada hubsataan guul baynaynu rajaynaya insha allah maalinta 23-ka Noofambar ee lagu dhawaaqi doono. Waxaan rajayn doonaa 99% inaynu guul Gabiil la wacdin doono xisbiga kulmiye. taageersana xisbiga kulmiye muuse biixi cabdi oonu la taageersanaynu inuu ugu ridno codka aanu siino aniga iyo taageeradayda dhammaan aad arkaysaan ee xaafadda. Wax fiican baanu samaynay, wax codkayaga iyo hiyahooba waxaan garab taaganahay. Xisbigayaga kulmiye muuse biixi cabdi ayaanu la garab taaganahay, codkayagana aanu siinana. waxaanu kulmeer kusoo marnay dhammaan xafiisyada degmada. Dadku waxay u soo baxeen si habsami leh, taasoo muujinaysa siday diyaarka ugu yihiin inay codkooga ugu deeqaan mujaahidka muuse biixi cabdi. Farxad bay noo tahay dhammaan reer Gabiilay oo mideysan inay maanta diyaar u yihiin inay muuse codeeyaan. dhinaca kalena taageerayaasha magaalo ganacsiyeedka ku taala xuduudka u dhexeeya Somaliland iyo Itoobiya ee degmada Togojaale ayaa iyaguna waxa ay cududooda taageero kusoo bandhigeen duleedka waqooyi ee magaaladaasi Togojaale, halkaasi oo ay socod dheer kusoo mareen gudaha magaalada Togojaale iyaga oo ku labisnaa astaanta calanka xisbiga kulmiye, islamarkaasina ku dhawaaqay ereya ay ku taageersan yihiin xisbixaakimka kulmiye iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbigaasi kulmiye. Gabagabadiina waxa ay dadku iskugu soo biyashibteen khaariyada magaalada Togojaale, waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiinta xisbixaakimka kulmiye. taageerayaasha xuduudda leh ee degmada Wajaale ee maanta fariin u diray xisbiga taagta daran ee wadani Soomaa, waxaynu walaal ka warqabnaa xisbiga taagta daran ee wadani weli barnaamij siyaasadeedkiisa dadka uma soo bandhigin. waxa weeye waxaynu halkaa ka dareemaynaa inay waxduud cun ay ku dahaaran yihiin la taagan yahay oo aanu la gabanaynin inay yidhaahdaan dagaalada muuse biixi iyo sayli codkooda ku badan yahay. kaadharkaanu ka iibsan doonaa oo codkaanu yarayn doonaa. meel gidaar walba way ka sheegaan, goob walba way taagan tahay, xantaasi waa mid jirta. walaalayaal kaadhka codbixinta haysataan waa masiirkiinnii, waa kii madaxweynihiinaa ku dooran lahaydeen, waa kii baarlamaankaa ku dooran lahaydeen, waa kii golaha deegaankaa ku dooran lahaydeen. waa maaha madaxweyne oo keliya, waa mustaqbalkiinnii wey. xisbiga kulmiye waa xisbigii waxqabadka. waxaad ogtihiin in Wajaale maanta ay jaamacaddii leedahay, dhakhtarkii leedahay, biyihii leedahay. inta ka dhibanna waxaa ballan qaaday xisbiga kulmiye inuu dhammaystiro oo dhalinta ay shaqo hesho oo ay Wajaale noqoto meel aad kiinku lagu caasimada dunida ee ganacsiga sida kuweydo baan waxaa la ballan qaadayaa. taasi waa bashaarada iyo waa lagu bashaareeyaa xisbiga wacad ku jirtaan xagga hore ugee jirtaan. waa cilmi maxamed jaamac fogaan aragga xorta star tv magaalada Gabiilay.